wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambe ayaa maanta wuxuu soo gaaray magaalada Buuhoodle. Wasiirka ayaa waxa soo dhaweeyay bulshada qaybaha kala duwan odayaal wax garad. Wasiirka ayaa wuxuu soo maray deegaano badan ay ka mid yihiin Qurulugu, Sool Joogto, Meegaagle iyo tuulooyinka kale. Ugu horreyntiina waxa soo dhaweeynta wasiirka garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle kula hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo wax garadka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaanu leenahay kisoo dhawoon waxaa timi magaaladii dadkaagii baa ku soo dhaweynaya imba tacabkii tagay kamaal wanu arkaynaa dadweynaya maaskii wixii dambe waynu ka wada hadlaynaa adiga iyo wasigaagu ku soo dhawoon si duurar ugu soo dhawoon wada arkaysaa madashii Buuhoodle ku soo dhawoon gobolka caynta gobol Buuhoodle gobollada waqooyiga Soomaaliland ee wakiil ee maanta ku soo baxay intuu jirana waa noo maqnaa maanta waa noyin waxaa noo dhahray anagu bariga Buuhoodle ka soconaya maanta reer Buuhoodle waynu ka duwanay xalay meeshee miyeeni anagu waxaa nu eegay gobolnimu waxa weeye dadka waa xabargaynu dadka baxnaa xalaytooda waxaa nu eegay anagu waxaa noo dhahray dar buuhoodle hataanu nahay fari qurufadi iyo meyeeni nagu waa weeyde soo dhawow soo dhawow soo dhawow barna kala kuleera qodobka labaad aan ku xajinay waxa weeye qadinba maaya hadalka toddoba iyo labaatan sano ayaanu wasiir godmadow ku jiray haddaanu nahay reer Buuhoodle waxaa halkaan aan dhigay dadka noogu waaweyn ama talaha sheegto ama goobyada sheegto waa soo dhaweynaa wasiirka iyo madaxweynihiisa iyo dowladdiisaba waa soo dhaweynaa si kalgacal leh oo kalsooni leh baa nagu soo dhaweynaa khaalena waa kana haddaan iyar halkaa ka taabto laba erey baan ka taabanaya erey waxa weeyaan cabdirashiid ow sacatal wasiir alaa dowladdii soomaaliya maanta ka wakiile siyaasaddii soomaalilan way ka fushay cayne waxqabadkiinnii baa la doonayay waxa aad maanta muujiseen oo idinka muuqday gobadnimadii iyo sharaftii iyo geesinimadii laydinku yiqiinay ayaad muujiseen haddaad tihiin reer Buuhoodle aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidii uu sheegay caaqilku nabadgelyada ayaa koow ah in nabadgelyada aynu adkayno waxa labaa wasiirka waxaynu u xil saaraynaa Buuhoodle wixii ka maqan inuu dowladdiisa inooga dooro ugu dambeyntiina waxaa boqolaal qof garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle kula hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambe waxaan idiin ballan qaadayaa oo idiin sheegayaa Buuhoodle horumarkiisa iyo nabaddiisa waxaan ahayn in aanan ka shaqayn baan ballan ilaahay idiinku qaadaya waxaan ballan ilaahay idiinku qaadayaa in Buuhoodle colaadeeda ka tarinaysa inaanan cid u soo raacin oo Buuhoodle colaadeeda ka talinaysa cidaan nabad wax ku doonayn cidaan wanaag iyo horumar ka shaqaynayn cidaan dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa ka shaqaynayn inaanan taageero u ahay baalidii ballan qaadaya waxaan sii sheegayaa dowladda Somaliland ee uu Muuse Biixii Cabdi ka madaxda yahay xaqiiqdeeda iyo xaqiiqda jirta markaan idiin sheego Buuhoodle nabad inay kaga shaqayso oo wanaag kaga shaqayso oo horumar kaga shaqayso oo dalka sidii loo kasbo lahaa uga shaqayso ayaa arrinkeeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad bay yihiin anigoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad sidoo kale idiin mahadnaqaya waxaa reer Buuhoodle u sheegayaa dad ay dariskiisa nabaddarro dhex taallo inayan khayr meesha oolin waxaa reer Buuhoodle ka codsanayaa sidii aan maanta reer Qurulugud aan ula hadlay in nabadda laga wada shaqeeyo maxamed karaama telefishinka caalamiga star magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn